wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka xuraansiga wararka soomaalida ee warbaahinta city oo idinkaga imaadaya xarunta dhexe ee tv-ga uu ku leeyahay magaalada jowhar ee caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle. waxaa idin socodsii doona anigoo faadima maxamed iyo raage xasan. qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: ra-iisul wasaaraha soomaaliya oo bogaadiyo howlgale ee ka wadaan guddiga doorashooyinka heer federaal; ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya oo xilkii ka qaaday agaasimiyaal ka tirsan nesa; musharixiin laga hor istaagay inay ka duulaan garoonka diyaaradaha ee muqdisho; iyo madaxweynayaashii hore ee dalka iyo maamulka degmada cadale oo arrimo dhowr ah ka wada hadlaya. qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan u diyaar garowa. isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, sida qodobada horraacba aad ku maqlayseen, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa waxa uu xilkii ka qaaday agaasimiyaal ka tirsan hay-adda nisa. bismillaahi raxmaan raxiim. ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble markuu arkay qodobka 21aad ee dastuurka kumeelgaarka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya faqradiisa koowaad ee dhigaya qof kasta oo si sharci ah ku degan dhulka jamhuuriyadda waxa uu xaq u leeyahay inuu si xor ah u degi karo, uu dhex socon karo meel kasta oo dalka ka mid ah, kana bixi karo, iyadoo la tixraacayo amarkii uu soo saaray ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble 21 July 2021 ee sida cad u qeexayay in qof muwaadin ah aan laga horjoogsan karin inuu u safro ama ka soo dego deegaan ama gobol ka mid a jamhuuriyadda federaalka soomaaliya, lagana jawaabayo falkii maanta ee muwaadiniin soomaaliyeed looga horjoogsaday si sharci darro ah in ay ka dhoofaan garoonka aadan cadde, taas oo xadgudub ku ah amarkii ra-iisul wasaare xukuumadda iyo xuquuqda dastuuriga ee muwaadiniintaas. ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble waxa uu xilka ka qaaday: 1. cabdullaahi aadan kulane, madaxa shaqaalaha hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka soomaaliyeed; 2. cabdiwahaab sheekh cali, taliyaha nabadsugidda garoonka aadan cadde. ra-iisul wasaaruhu waxa uu xaqiijinayaa dhammaan muwaadiniinta soomaaliyeed oo ay ku jiraan kuwa maanta safarkooda laga xayiray in ay xor u yihiin in ay u safraan xilli kasta oo ay doonayaan. ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble waxa uu mar kale ku celinayaa in tallaab sharciga waafaqsan uu ka qaadi doono cid kasta oo ku xadgudubta dastuurka dalka, kuna dhiirato carqaladaynta geedi socodka doorashooyinka ee isaga uu mas-uulku ka yahay. wabillahi towfiiq. ra-iisul wasaaraha soomaaliya oo bogaadiyo howlo ee wadaan guddiga doorashooyinka heer federaal, sika soomaali ayaa noo faahfaahinayo. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa kulan uu sameeyey guddiga doorashooyinka heer federaal ee loo xil saaray inay ka shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka dalka ee lagu wado inay ka qayb galaan dhammaan saamaleyda siyaasadeed ee dalka. kulanka ayaa inta uu socday waxaa kula dardaarmay inay doorashooyinka u maamulaan si hufan, lagana shaqeeyo si ay doorashadu ay ugu dhici lahayd si daacadnimo ku jirto, isla markaana ka fog eexo iyo qof jecli, maadaama xildhibaan walba oo lagu soo dooranayo deegaan doorashadiisa, haddana qaar ka mid ah xildhibaanada ay ku sugan yihiin deegaanadooda. dhinaca kale, wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa guddiga doorashooyinka heer federaal ee kulanka uu la qaatay ku bogaadiyey hanaanka ay hadda wax u wadaan ee ku saabsan doorashooyinka dalka, lagana shaqeeyo sidii looga fogaan lahaa dhibaatooyinka dhalan kara doorashooyinka dalka. Zikriye Cusmaan Cabdi, Zeki Soomaali, warbaahinta City. madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan degmada Cadala ayaa kulamo gaargaar ah la qaadanaya maamulka degmada iyo kan gobolka Shabeelaha Dhexe, sida warkan uu ku sii anbaqaaday Cumar Buux. degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa maanta kulan ku yeeshay madaxweynayaashii hore ee dalka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe. maamulka degmada Cadale, qaar ka mid ah ururada bulshada ku dhaqan degmadaasi. kulankan ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay waxyaabaha baahiyaha ee ka jira degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana warbaahinta la hadlay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka warbixiyey kulankan isla markaana booqashada ahaa ee ku tageen xeebta degmada Cadale. waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in tabashooyin kala duwan ay soo gudbiyeen shacabka ku dhaqan degmada Cadale, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa sax ah loona baahan yahay in la xalliyo, maadaama hadda uu sheegay inay qayb ka yihiin shacabka degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. arrimaha aan ka wada hadlaynana dee arrimaha muxuu ahay deegaanka oo Hirshabeelle iyo degmada Cadale waa ku jireen, arrimaha qarankana waa ku jireen, laakiin deegaanka arrimaha quseeyo ee dib u heshiisiinta iyo duruufaha gaarka ee deegaankan ka jira sidii wax looga qaban lahaa
هدي تا دقمة عضلية جودهان هدي تا هيرشبة لطن بل وح كجري حالة دي السنة كسوقان تاي آدي آد أيان وجا ماد علينا نام دحين على الجود لاوي أو سديب أو سنوجا حق ورمي دجان كي حالة دي السنة إتهاي من جيس إلى جيس لقصوا بالله دقمة ما طبعاً وح جيس إلى دقمة محو عضلة أو حبت كنت على أنت أول حيسة حالة دجان كسيدة تاي نوجا وربحيي وحيابة بدن ودجان كجودان هيرشبة اللي أوبا هي يدجان ظروفها قارك كجرة إن لا تعال أبان أضيال دجان كان كتر سن دل كان محوه مسؤولية رؤوس وقب تهدن إني مسؤول والنقضان ربايا النهاي تلو يرأي نوان لين النهاي عدنا وكل النهادات كده حد يسدد كان والله هذلني حالي وحن لشرنا أضياش دجان كقاركود قلبت يعاون والله بلنسان نهاي كوكلة دمان أرماه ديبوشيسين تأيوسيدا مدو مدو بلهاين أولوغو مدو بلهاي إن دباتين خلافات كير كان أحد الجيران لحلية الدولة دير شبه لنا لو ذا قرب استاقوا مشاكلات كا ديبوشيسين تمال والبا ومجتمع كنو اللي هاي مر والبا خلافات يا ريروس قبسي أو كجرا هير شبه لنا انتاس با كجر تأي واح سيريس كم جيران عرماء السياسة ده دي مال اي كجران اي رسودة كروانا كوضا هذا لنا وانا كبال لنا دولة دير شبه لنا تران سينا سيدا او عرماء لوغا صحي كرو وحي عندنا لوغا باهن يهي وإن عن دولة دكو قرب استاقنو سيدا اي محو اي ومدى اي مسؤول كوي هنا دورتي ايجا اي مسؤول دي ده اي وهاقا جيلا هايان عمر قحور باينتا ستي مشارحين لغا ورستاقين اي كدولان تقران كديارة ده اي مقدشو عمر قوح اي نوفا فاهن ايو كوبادو بحي جرتا دولة قبل ايدي دي مقالة ده انا نوفا رقسان ايان رجيني وقبل ده ادان ورئيس الوزراء جمهورية فدرالك الصومالية محمد حسين روبلي ودبان شيغي إن سنجري دونين مشرحين تأوتر تم يقولها شعبك اللقاء حالين دونو دولي ما ديدا قرون كالديارة ده مقالة عاصمة دهو هدالك اي مقدشو إنان ميل اغسو ودي هرجيسان قف كستو اسكود ديو إن عقبات كن نغطو اما شكي إيجليسو هولاه ونكسن شعبك الصومالية عن اوادنو waxaa soo baxay warar kala duwan oo sheegaya in musharrixiinta qaar kood laga hor istaagay inay aadaan deegaan doorashadooda sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cusmaan Nuur Haaji Macallimo Macallimo ayaa tilmaamay in go'aan mar hore ka soo baxay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ahaa mid geesinimo leh hase yeeshee ilaa iyo hadda uusan dhaqan gelin maadaama uu sheegay in gobolka musharrixiintii aaday ilaa iyo hadda aysan ka bixin garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda uu ah dalka ee Muqdisho ee dadka iga dhamaantood halkaan ay ku xirnaayeen muddo 4 jeer ana u yaraa wali ga soo celi dadka kalena ilaa muddo 10 jeer ka badan wali ga soo celi ayadoo la samray oo gobolkii laga samray oo in la aada laga qoostay oo la samray gudiga ay ahaa tageen gobolka oo soo indhindheeyeen xaqiiqdi een ra'iisul wasaarihiin uu tagay uu soo indhindheeyay dowlad goboleedyada ee maxaan ku raadaa ay ka mid tahay dowlad goboleedka Jubaland haqiiqdii aad bay u hadleen in la fasaxa dadka ka tirsan dowlad goboleedka Jubaland in loo fasaxa gobolka iyo meel kasta oo Jubaland in loo fasaxa bay u hadleen haqiiqdii arintay ay ma suurta galin laakiin waxa go'aan geesimana qaatay oo aad ugu mahadcelinaynaa ra'iisul wasaaraha iyo gudiga waa tahay gudiga iyo ra'iisul wasaaraha go'aanka geesinimada loo qaatay waxay fasaxeen dadkii halkan ku xeerirnaa haday yihiin waxaan ku raadaa musharrixiintii iyo haday yihiin siyaasiyiintii iyo haday yihiin ergadi iyo qayb kasta oo aan dambi loo haysan oo maxkamad aysan dambi u haysan ay u fasaxeen gobolkii aad baan ugu mahadcelinay Umar Guxur Baynta City maamulka caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuuse Mareeb ayaa waxa ay shacabka magaaladaasi ka codsadeen inay ka garabsiiyaan wadooyin lagu wado in halkaasi laga dhiso sida warkan uu ku sii ambaqaaday abu kar cali cadaawe abu kar yane iyadoo deegaano ka tirsan maamulka galmudug gaar ahaan magaalada Dhuuse Mareeb ay ka socdaan dib u dayactirka lagu sameynayo wadooyinka qaar ee biyuhu fadhiistaan ayaa maamulka magaalada Dhuuse Mareeb oo gacan ka helaya wasaaradda beeraha galmudug waxa ay bilaabeen dayactirka xaafadaha qaar ee ay biyuhu fadhiistaan xilli roobaadka gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada magaalada Dhuuse Mareeb Cabdi Xaanshe Carole iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin dib u soo celinta bilicda magaalada Dhuuse Mareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxaana dhinaca kale ay u mahadceliyeen bulshada magaalada
دولت جوبلاتك قلمدك مدحديسة هديهين قدوميال هديهين وزيرو هديهين حلبانو هنا كغيب قاتان هوش عاصمة كسرعة إن شاء الله بالكريم وزارة هنا سجارة وحنو قعد سنة إن وزارة كستا وضدان إن تملور عركاوة أي كوب حسوا يعد كستو يوح كستو يجي سكرت إن شاء الله بالكريم عدي كبدان كيني كرتان وقعد سنة إن شاء الله وين جرب سيان مامل كحافظ الضيح ونلقى جرب استاجان وشغلة سنة لقبتان أنا يجنا قعد سنة إن وحن كلو ربعين نوم هالعليو جان عصتدي ديجان كان شوكتي أو سكوح القانتي أكو مذا أوفرين العقدة كوب حيان يقوى مغنو ولي سوجر إن أنت وحن لنا وما سنتين دذال كينينا ولي وقبيو وحن ربنا إن شاء الله أما ضلك هالشوجين أما دبده هالشوجين إن جعل لك جيستان عصنا إن شاء الله بالكريم وحن ربعين أما هالكلو عليو كبني جا عدش الدين هالدير تان قلب كسمة السفني هاي هبار أو كل سيا ست مرة على كل سيا وضدان مع النهر وحوي نكي مع أنت لبك تاجن تأكل قبل سنة مركز لفت مع ضو السجع من دان تلوي وحان رمنا إن كبني جان أبلا نقارنه إن هديت مع ضو شقاء كوي المدان ومن دان تقول يلا ضو نهدي إلى هيدمو صابته وحوي نكا مركز حاضر على كتهاي وحلي بش شنات بال بالعربي كل جرب قالي مال كيس جديد كيس يوقت كيس بكوك يعني وهم منان كيلان يا عزوبا أبوكر علي عدابي أبوكر يري ورباهين تسيتي مدحويني هر الصومالي أيا كجواب هذا لك سوير شعب كعضلة أبوكر يري أيا نوفا فاهين أيو أيا أنت دك عطورة جري دك عطورنا وحبكيني مايو مركب واحد يلس انقلابا لأيهاي والشيخ شريف شيخ أحمد مدحوينيه هراء دولة دي سي كوميلغار كأحيد دل كسو مرتي مركا آن وحكا له بسرنو آن وضا هادلنو مدحوينا هنوا وضا هادلنا شيخ شريف أيا شيغي إن شعب كدك مدى أي خبان تبشوين كالدوان لنا حالين دونو وحانا حسيد مدن إن وحيابها أقوبادن إيرير عدالي أي تيرسن أيان أي تهي kursi la sheegay in isaga uu u boobay reero aan ka fogeyn isla reerka uu ka maqan yahay ee deegaanada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe dhinaca kale waxa uu tilmaamay in wixii khaldamay loo baahan yahay in la saxo sida uu sheegay wada hadalna wax lagu xaliyo arintaasina ay ka warhayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Nir Shabeelle iyo madaxdi hore oo uu ka mid yahay madaxweyne Xasan Sheekh xilligaana meel fiican ay mareeso xalinteeda waxaan rajaynaynaa kulaalka xamarka jira iyo kulaalka aanu san isku xurmano kulaalka cadalada kale aan ku hakaano ayaanta dhagxatoora jiray dhagxatoorna waxba keenin maayo marka waxa deelisin qaraaba la yahay wixii khalday in la saxaalo rabaa in wax lagu sii dheelo lama rabo marka aan wax kala hubsano aan wada hadalno madaxweynahaana waa wada hadalnay madaxweyne xasanna waa xogaal asagana waa aad u ogyahay islaawga sidoo kale waa ogyahay xogaal waaye hawshaas waa lagu jira meel fiican ay mareysa marka qalbiga khair u sheega arrimahaas waxaan rajaynaynaa in xal loo helo wixii maqan hadda meel dhaadada kama jiraan laakiin in laga wada hadlo oo laysla ogaaday ku fiican tahay taas marka waxaan rabaa sidaas inaan ku xiro shariif sheekh axmed xilligan waa musharax u taagan jagada madaxtinimo ee dalka waxaana uu wajahayaa eedeymo la xiriirta kursi uu muran badan ka taagan yahay madmadow badanna ka dhex abuurtay sagaalka abgaal abuukar cali cadaabe abuukar yare warbaahinta city agad caadmaad ayaa la geersiiyey deegaanka xiraale ee gobolka galgaduud sida uu ku warkan ku sii anbaqaadayo sakariya cismaan cabdi deegaanka xiraale oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka galmudug gaar ahaan gobolka galgaduud waxa la gaarsiiyay agab caafimaad oo loogu talagalay in wax loogu qabto bulshada ku dhaqan halkaasi maadaama deegaanada in muddo ay ka jireen baahiyo caafimaad agabka caafimaadka ah ee halkaasi la gaarsiiyay ayaa isugu jiray kuwa lagu dabiibayo xanuunada kala duwan ee soo wajaha ee daawooyin loogu talagalay in lagu talaalo qaybaha hooyada iyo dhallaanka ee cusbitaalka gudoomiyaha degmada xaraala iyo qaar ka mid ah boqolwadeenada caafimaadka ayaa ka mahadceliyay agabka caafimaadka ah ee la gaarsiiyay cusbitaalka deegaanka xiraale ee gobolka galgaduud waxaan leenahay agabkaas oo ah kombuyuutarkii kolley uu hoggaaminaya hadda kombuyuutarkii uu ku jirta dumarka
iyo qalabkii wax lagu baarayay iyo daawooyin baan soo gaaray waxay kaloo noo sheegtay inuu u soo socdo agab badan oo qalabaynta isbitaalka ah waxaan aad uga mahadcelinaynaa alaabtaas baahida weyn loo qabay oo xeraara baahida weyn u qabtay waayo wax baahidoodii ku yimid oo waqtigii loo baahnaa oo loo dhibaytaysnaa yimid baanu aragnaa iyadoo soo gaarsiisay degmada xeraale isbitaalka degmada xeraale agab aad u muhiim ah oo daweeyan iyo kombyuutarro ah oo runtii bulshadu baahi aada ay u qabtay walaal waxaan leenahay waa kaa gudoonnay bulshada xeraalena sidaan oo kale inay ugu daydaan baan ugu baaqaynaa ilaahay khayr badan ha ku abaalmariyo sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa alaabtan hadda naloo keenay waxaa ugu muhiimsan kombyuutarkana ultrasoundiga la yidhaahdo oo wax badan naga maqnaa oo lacag badan iyo qarash badan ku fadhiya waxaa kaloo ku jira alaabo kale oo aada u muhiim oo isbitaalka muhiim u ah ila iyo intii kala shaqeyday oo ay wasaaradda federaalka ka mid tahay iyo dadka sweden kala soo shaqeeya waa u mahadcelinaynaa qof walba wuxuu hormarsada asagaa iskale waa alaab aada aan ugu baahnay communityga bulshada anfacaysa kuwa waxaa ku jira dhexaltuyoho wax badan oo laaya alaab dawo iyo kombyuutarro aada aan ugu baahnayn magaaladan kama jirinin kombyuutar volunteer ah oo ka shaqeeya degmadan hooyooyinka aan ku shakino in ilmaheeda ama dhinteen ama ay cawad u jiifaan oo si marinka saxda aan soo maraynin waxaan u diri jirnay meel kale marka alxamdulilah zakariya cusmaan cabdi zaki soomaali warbaahinta city guud ahaan intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii xuraasiga wararka soomaalida oo naga imaanayay stuudiyaha dhexe ee magaalada jowhar waxaa barnaamijka idinla socodsiinayay faadumo maxamed shariif iyo reege xasan tan iyo kulan dambe waa bahdii xuraansiga wararka soomaalida oo idinku dhaafaya sida ay nabadgelyo amaan allah